بسم الله الرحمن الرحيم مريعي قوة حسن حيو أنا وحاكم ده جن عصت هذا أنا كون جن عصت مقالة مقدشو وهرمرين تدو إما هذي أنا أوامر على سورة قال لي عشان شد ولا جوجي فرحة إيه تاي شيء قونة ما دام أي تروح جود أو قبل كوردن أنا شقوين كلا أنا كبدين إلا سمعي مركا أوامر تقدوميها iyo arimaha badan aan ka munaashaqoonay waa isla qaadanay wixii wanaaga bulshada ku soo kordhinayo iyo wixii horumarka gobolkana inaan ka wada shaqeyno gudoomiyaha iyo anaga ana waa waxan isku afgaranay aad aan u mahadsantihiin bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu la yiraahdo maxamed xasan cali waxaan ahay milkiilaha maqaayadda horseed kofe oo ku taalo liido degmada cabdicasiis sidaad ogeedeenba mudooyinkan waxaa dhibaato ka jirtay oo gudoomiyaha gobolka banaadir la dagaalayay anshaxa iyo waxyaabaha muqaadaraadka iyo waxyaabaha manduuriyaha iyo anshaxumada iyo meelaha dhibaatada dadku ka soo tabteen xunoosha ay gudoomiyuhu maanta cabasho badan markay bulshada uga timiday inuu tallaab qaaday taas oo nagu soo booqday aniga waxaan ka mid ahay meelihii la xiray inkastoo aanan ka badbaaday in shatigaygu uu fiican yahay oo wax xumaana una qabin oo ku guuleystay waxyaabihii oo la diidanay in laga joojiyey oo ku guuleystay waxaa ka mid a qol xiran inaanan qabin meel gabdha lagu gada inaanan lahayn inaanan anaga muusig shidin sportsaan fiirsanaa dad waaweynaan nahay waa jiraan laakiin haddii jirku meel ku xanuunayo meesha kalena waa damqee aniga dariskaygu haddii dhibaatada ay ka jirto anagiina waa isaamaysay saasaa lalagu soo waday meesha lalku keenay kadib markii waxba nalagu waayena maqaayadaydu waa laydiin sheegay inay nadiif tahay maqaayadihii kalena waxay ila qaateen sida aan anagu nahay oo kale inay noqdaan kulligeenna waxaan isku wada raacnay inaan raacno awaamiirta gudoomiyaha lix saac kabacdi inayna meel furreyn shishad inaan meel lagu cabaayo jirin fisqi iyo muusig in la joojiyo dhammaan waa waxaan isku wada waafaqnay adeega dhammays isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeega dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah xirmada toddobaadlaha ee adeega dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah xirmada toddobaadlaha ee adeega dhammays uga shuba ii dahab koor nambarka xidig hal ibir hal afar gees ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahab shiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahab shiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koorka khidmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahab shiil hawl fudaydyahaaga maaliyadeed